شرح قولها وكيل ذا قبل كسول بروفيسور ياسين حاجي محمود عير ايو هليان قار كم اذا مسؤولين تكال الدوانة هيدا الدولة دا قبل كسول قار كم اذا مشرحين تحلي بعنا ذا قولها ديقان كد ديقمدا الله سعانود ايا قاري ديقان كبل ديقمدا بل هرع قبل كسول وضياشة وحقرت كلان يرادا هوينك ايا دمان تودبا سيموك يميسان لو سودو ويي مشرحا سي وحانا سعود لوغا كل احمرين شارع يدا مقال ذا بل هرع مناسبات كمان ولوق بتحس حفيز كحسب الحاكم ككل مية دك مدى سيب اللي هلا هي وقرين بو حكا اللي وضياشي وحقرت كدي كان كسي مركز لبادي يا مركز الدحاد وقدو بي وانو كاقم هاد علين انا بو قشاد عاد نقصو قادي انا قو اه شعب كي باللي هلا وحانو كقصو دوين انا على الفرن ايا كلسوني iyo himilo wanaag oo aanu kugu qabsanay hadafkayaga siyaasiga aanu tiigsanayno aanu kugu barbar taaganahay ayaanu kugu soo dhaweynaynaa waxaan rajaynaynaa wax kasta oo niyadaadu ay ku samaynayso sidaanu kugu niyadsanahay inay adna niyadaada samaan ay ku beeri doono kalsoonida iyo calool furaanta aanu ku qabno hadaanu ay shacabka balli harana deegaankaaga ku soo dhawow balaarac ku soo dhawow dadkaagii oo midaysa ku soo dhawow aad iyo aad baan kugu mahadcelinaa mahadwaata ilaahay taxigtana dee adigaa leh waxa weeye maanta dee degaankaagii weeye waa timid anigu waxaa leeyahay kulmiye waa xilligiisii buu gaaray meel kasta oo inagaga maqnaa wuu naga maqnaa wuu hashiir maaday hashaair maan ma maallaa hashaair maan waxaa inooga wakiila inoo wasiir kale ma lihin oo aan gudoomiye kale ma lihin waxaan uga daba fadhinaa waxaana ummadda intaa joogtaa magaalada ay soo dhaweynaysaa xisbiga la yidhaahdo kulmiye oo markii hore naga gunnaa hadda wuu noo irmaanaaday wax qabadkiisi waa haynaa waxaa leeyahay warnaha kulmiye waxba inaga rabaa inaguna waxba aynu ka rabnaa waxaynu ka rabnaa waxaynu xaqa u leenahay isna waxaynu siinaynaa codka meel kasta oo joogno inaanu codka siino warba ku raacsannahay gudoomiyaha baarlamaanka somalilan ee gudoomiye soo dhowow waxaa timi degmadaadii iyo dadkaagii oo aad u maqnayd oo aad ka maqnayd baad maanta u timi gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa xisbiga kulmiyana gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa waxa aad nooga baahan tahayna gacantaanu kugu haynaa waxa aad noo haysana waanu kaa sugaynaa waxaanu leenahay gudoomiye soo dhowow waa dalkaagii hooyo ee gobashu kuu taallo ee guri nabadeeda ku soo dhowo baanu ku leenahay waxa weeyaan in yaasiin maxamuud xiir faratoon ku soo dhowo baanu ku leenahay wasiir codkayaga waxaanu ku leenahay codkayaga iyo in waxqabadkayaga waxaanu ku leenahay maalmahan abaaraha dhiciya madow kaliileed mi iyo magaalada haddii aad mashqaca saarto dhulku ma laha daaq iyo ramaas waa mid taag tarane maatadu harraad iyo asqay meel la yururtaae ma haystaan daryeel caafimaad iyo mashruuc hay-ad istiwayaasha wasaaradaha caafimaadka waxbarashada iyo biyaha ayaa iyaguna ka hadlay munaasabaddaas oo sheegay inay wax badan ka qabteen arrimaha bulshada aad noo soo dhaweyseen anigu ka waxbarasho ahaan waxaan u malaynayaa iskuulka waxbarashada ee ballihara annaga ayaa dhisnay saddex fasal iyo xafiiskii iyo istoorkii iyadoon iskuul lahayn baanu u nimo idin dhisnay inta ka dhimanna insha allah waan dhammaystiraynaa waxaa i soo hadhay waxaanu idiin keennay fiidi santarkii oo iskuulka caruurta lagu quudinayo waad wada ogtihiin wuu yar go'ay haddana wuu soo noqonaya oo loo bilaabaya insha allah ka wasaaro waxbarasho ahaan annagu mar walba waxaan la garab taagannahay dadkayaga inaan wax u qabanno oo aanu ka haqabbaxo waxaa idinka rajaynaynaa inaynu soo wada saarno gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee jamhuuriyadda somalilan haddii aynu soo saarno wax badan oo inaga maqan hadda ayaa inoo qabsamaya waxaanu ka mahadcelinaynaa horta ballihara oo waxay caan ku tahay soo dhowaynta iyo runtii sida aad noo sharafteen aad noo qiimayseen waa mid aad horta caan ku tihi wurwid ceel baa ka bilaabmi doona oo ay magaaladaas leedahay oo hay-adda unicef ay bixisay inshaa allah ceelashaasi waa dhowr waa 12 ceel
waxaan jeclaanayaa inaan ku adkaano aniga iyo gudoomiyuhuba isagoo igu garab yeelaya inaanu balli hadcan ceel ka dhigno. Taas waa ballan inaanu saacadaha soo socda gudageli doono by telefoon hawshooda. Waa ballan. Waxaan kaloo idiin wadnaa oo bilaabmaya biri ama saa dambe 2 boorigaraam oo biyadhaamisa ayaa bilaabmi doona balli hadhac ka bilaabmi doona deegaankiisa. Maaha balli hadhac magaalada keliya, maaha deegaanka. Gabagabadiina musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sool Professor Yaasin Xaaji Maxamuud Xiir ayaa isaguna halkaas ugu mahad celiyay bulshadii soo dhaweysay. Sidii loo yidhi, aad iyo aad baanu haddii aan waftigan idin soo booqday aanu nahay, aanu aad ugu qiiroonay oo aad iyo aad ay noo taabatay soo dhaweyntiinnii iyo marxabaysiintiinnii iyo qiirada aad geliseen aad iyo aad bay noo taabatay. Waxaan doonayo iyo sababtaan u doonayo waxaan u maleynayaa inaan maalinta cadeeyo oo aan sheegay. Waxaan idhi war waxaan doonayaa mansab aynu wax ka tarsan karo oo aynu wax ka qabsan karo oo aynu inkastoo aynu haynay haddana loo baahan yahay inaynu intaynu ka maali karo iyo intaynu ka heli karo aynu ka helo. وبرخض عمر أحمد البعينتا دولة جمهورية الصومال.